muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago dadka ay ku adag tahay in ay buugag akhriyaan. Saad ogtihiin asxaabta igu xiran ma aha dhammaantood dad ku fiican buugag akhrinta, haddana waxay doonayaan inay horumar gaaraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa ilaa 7 podcasto oo aad buugag badan ka baran doontaan, oo buugagtii oo samari lagu sameeyey ee lasoo koobay badana looga hadlo ama lagu soo bandhigo. Sidoo kale podcastaha waxa uu ku fiican yahay markaad soo gashid ama aad podcast dhegaysanaysid, uma baahnid internet inaad haysatid, kaliya waxaad soo dejisanaysaa podcastada mar aad internet haysatid, kadibna inta aad rabtid ayaad dhegaysanaysaa buugaasi iyo sida buugaasi shortka ama loo soo gaabiyey. Waxaan rabaa qof walba oo macnaha rabo in buugagta uu akhriyo ama ka faa'iidaysto akhrinta ama buug la soo diyaariyey oo summary lagu sameeyey inaad soo dejistaan appkaasi. Appkaasi podcast-ta ama Google podcast-ta la yiraahdo, sida ayuu egyahay. Appka markaad soo dejisatid waxaa kuu suurtagelayo in podcast-yaashaasi aan kuu sheegi doono ama kula wadaagi doono ee buugagta lagu soo diyaariyo ama summering buugta lagu sameeyo, wareysiyo kala duwan dadka buugta qoro lagu wareysto, aad kaga faa'iidaysan doontid. Aan gudaha u galo marka podcast-ka markaan click siiyo, sidaad aragtaan podcast-ka ugu horeysa ee koowaad ee aan idinkula talinayo in maxay ahayd aad ku xirnaataan ee aad la socotaan ee aad dhageystaan markaad waqti heshaan waxaa weeyaan Achieve Your Goals with Hal Elrod. Hal Elrod waa ninkii qoray buugga la yiraahdo Miracle Morning oo aan aad in badan uga hadlay ama cashar badan aan uga hadlay. Ninkii qoray weeyaan waa nin maxay ahayd aad iyo aad ugu fiican markay noqoto dhinacaan qorshaha ama goal dejisada. Wuxuu qoray 2 buug. Sidoo kale waxa uu soo bandhigaa uu wareysi la yeeshtaa dad aad u fara badan ee qoro buugo kala duwan si ay markaasi buugagta samarin ugu sameeyaan. So isbuuci hal cashir ayuu soo geliyaa, halkaad saad arkaysaan. Yes, waxa ku jira ibasuudihii ugu dambeeyay ee uu sameeyey oo ah 481. Mar walbana waxa uu wareystaa dad khibrad aad u sareysa u leh ama aqoonyahana ah ayuu wareystaa buugagta ay qoreen ayaa lagu sharaxaa. So si aad uga maarantid buugaasi inaad waqti geliso akhrisid, waxaa kuu fududaanayso inaad podcast-tan dhageysatid. Podcast-taha labaad ee aan rajaynayo inaad ka faa'iidaystaan, anigana aan ka faa'iidaystay, waxaa la yiraahdaa saad aragtaan Muslim Mind Health Wealth Coach with Abdul Shahid. Abdul Shahid ninkani waa coachkayga marka ay noqoto dhinaca psychology-ga, gaar ahaan markay noqoto emotion-ka ama thromada wax la yiraahdo. Waxaan ka qaatay koorsooyin waliba aad qaali u ah uu bixiyo, isla markaana soconaya 6 bilood. Koorsooyinkaasi markaa qaatay runtii noloshayda wax badan ayuu ka bedelay. Isaga marka badana ma akhriyo buugag, laakiin wuxuu sameeyaa qaab diiniyan ama islaamikali ah ayuu u soo qaataa psychology-ga, qaybtan la yiraahdo psychology of nafsan, shakhsiyadda ama shakhsi cilmi nafsiga waxa la yiraahdo ayuu soo qaataa. Marka ebsuudo kasta uu soo geliyo ebsuudaha kale uu ka macaan yahay, uu ka fiican yahay, waana qaab wuxuu ku sharaxayaa diiniyan ayuu ku sharaxayaa. So haddii aad podcast-tan ku xirnaataan, aad ka faa'iidaysataan cilmi aad u fara badan ayaad maxay ka baran doontaa, sidoo kale horumarinta nafta ayaad ka baran doontaan, isbeddel ayaad naftiina ku sameyn doontaan, halka maanta aad joogtaana waad ka sii socon doontaan insha Allah. Saddexaad aan idinla wadaagay waxaa la yiraahdaa The Mindset Mentor Rob Dial. Ninkani muddo waxaan ku xirnaa 4 sano ah ayuu mentorkayga ahay. Koorso waxaan ka qaatay ah qofka sida uu business-ka ugu guuleysto ama business-yada markay noqoto ganacsiga uu qofka u curiyo, waxaa la yiraahdaa fikradu curi ayaan koorsan ka qaatay. Waliba coach ayuu ii ahay, inkastoo hadda lacagtiisa igu badato iska xiray, laakiin coach ayuu ii ahaa. Innaba caadi ma aha wiilkani, asaliyan wuxuu dhashay Talyaani laakiin wuxuu degan yahay Mareykanka. Waa nin ku takhasusay psychology-ga markay noqoto qaybta la yiraahdo mindset-ka ama maskaxda ama entrepreneur, qofka sida uu business minded u noqon lahaa ayuu ku barayaa. Buugagta marka isaga buugag ma qoro, laakiin wuxuu wareystaa dad buugag qoray iyo buugagtaasi say u qoreen, sababtay u qoreen, ujeedada maxay ahayd, sidee baa buugta looga faa'iideysan karaa. Summary buugtaasi ayaad ka dhageysan kartaa. Sidoo kale waa dhiirigeliyo, innaba caadi ma aha, waana ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Podcast-taha afraad waxa weeyaan On Purpose with Jay Shetty. Jay Shetty, masha Allah, wiilkani
وويل ودشي ودنك إنديا لكن وحا أكوسو برباري ودشي ودنك يوكي وأكوكوري لندن حد وحا أدقين هاي نيويورك أيو دقين هاي لكن كاني إنب عادي معها وحا قوري لابا بوك أو لابا دبا أن أخريي إنب أن عادي هين بوك ليرا هذا Think Like a Monk إيو بوك هذا أقوري إساقنا relationship كأه أما ليرا The Eight Rules of Love بوكتا واد أخرين كرتان وونا صوك هو بي ولبا قار كميدا بوكتا وآخرنا إذا هل كان كهيلي دونتان سودو قال جي شيتي وحا وعسما إسبوع كستا قف إكسبات أه أقونيهان أه وغيران بيهج دي هستو أما كتخصوصي وحال رهدو relationship كحريركا iyo guurka iyo arimaha qoyska ayuu inta badan xoog saaraa iyo waxa la yiraahdo mindfulness oo ah qofka inuu helo degganaan fara badan psychologically ahaan markay noqoto qaybta maskaxda ayuu aad u xoog saaraa iyo relationshipka dadka u soo wareesto buugta ayuu soo akhriya markuu buuga soo akhriyo wuxuu casumaa qofkii buuga qore kadib ayuu soo wareesta hadii aad ku xirnaataan hubaal waxa hubaal ah noloshiin wax badan ay ka bedelaysa waxaan ku xirnaa in ka badan 4 sano ayaan ku xirnay podcast-igiisa ee wax ka faa'iiday idinkana sidoo kale insha Allah waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iidaan in podcast-aha shanaad ee aan rabo maanta in idin la wadaago waxa weeyaan podcast-aha la yiraahdo The Mel Robin Podcast gabadhaani Mel Robin gabadhaani Mel Robin waa gabadh qortay buug la yiraahdo gabadhaan waxay qortay buug la yiraahdo The 5 Second The 5 Second buug la yiraahdo ay qortay oo adduunka oo dhan waa best seller buug cidana akhrisan weeyay tahay dadka hormarka gaar buugaani aan waxa uu ku siinaya ama ka tarjumaa sharciyada ah qofka inuu ku dhaqaaqo marka uu arko in dib u dhacayo ama culays dareemayo ama uu dareemayo wax la yiraahdo cudurdaar inuu yiraahdo 5 4 3 2 1 start so 5 second rule laha buugaasi hadaad akhriyin insha Allah iyada ayaa badana buugaasi ka hadasho sidoo kale gabadhaan buug kale ayay qortay buugaas aan maan akhriyin runtii laakiin waxa qortay corona markuu jiray oo aha sida loola tacaalo masiibooyinka markay masiibo kugu dhacdo ayay qortay in gabadhaan sidoo kale waxa ay leedahay khibrad aad u weyn markay noqotay dhinaca psychology-ga ama kasmanafeedka in iyo xiriirka iyo guurka ama relationship waxa la dhaho ay aad uga hadashaa waxay soo casuuntaa dad buugag qoray ee aqoonyahanna ah ee waliba dhinaca caafimaadka ay xoog saartaa iyada health waxa la dhaho ay xoog saarta ay wareysi la yeelata waliba waxay sameysaa wareysi aad u cajiib badan ee aan ka helay oo ah in qofkii marka ay casunto film ay isla jiraan iyada qofkii calaashan waxyaalaha qofka uu ka hadlay say u dhacayaan ay film isla jiraan inaba caadi ma aha Mel Robin hadii aad podcast tahani soo maxay haday xoog saartaan wax badan ayaad ka baran doontaan waxaan rabaa inaad fahantaan markasto ee podcast aad soo gashid hadii aad rabtid in aad dhageysatid oo aad ku celishatid waxa taabanaysa buttonkaasi si aad u dajisatid maxay yeelay mar aad internet haysanin ayaad dhageysan kartaa markasta oo aad furatid markuu sida cagaar kuugu ku degsan yahay markasta oo aad furatid internet la'aan iyo internet labadaba waad dhageysan kartaa marka podcast marka soo gashaan midkii marka ama codkii ama episode-yada aad ka heshaan sida hadda aniga iigu degsan cagaarka aad u soo dajisanaysaan marka aad weelka dhaqaysid marka aad jikada hagaajinaysid marka aad maxay ahayday aad seexanay sariirta tagaysid marka aad wadada maraysid ama bas raacaysid ama lugaynaysid dhagahaad iska gashanaysaa wad dhageysanaysaa aad looga faa'iideystaa in podcast-aha lixaad ee aan rabo inaan idin la wadaago waxa weeyaan podcast-aha la yiraahdo The Psychology of Your 20s Psychology of Your 20s macnaha marka aad yar tahay ilaa ma aad tahay ilmo yar ilaa aad ka gaarayso 20 sano waxa tahay maskaxiyan ahaan qof koraayo maadaama maskaxiyan ahaan aad korayso qof dhalinyaro ah tahay waxaad u baahan tahay qof ku hago ama dariiq mustaqbalkaada si meel wanaagsan aad u haleeshid ku haga ayaad u baahan tahay sidaan ognahay iskuulada iyo dugsiyada iyo meel kastaba nagala ma haga si mustaqbalkeena aan nolosheena wax u soo saarno wax uga bedelin cidna hagta way yar tahay marka aad daashid aad rafaadid aad jabtid ayaad heshaa inaad isbeddel sameysid dariiqa saxda ah podcast-gan gaar ahaan dadka dhalinyarada ah hadii aad ku xirnaataan waxaad ka heli doontaan talooyin badan ee ah marka aad 15 sano gaarto siyaabaha aad u wajihi kartid goolashaada himiladaada iyo hadafyadaada 20 sano marka aad gaarto sidoo kale ilaa 25 sano inta u dhaxeyso sida aad ugu guuleysan kartid noloshaani caqabadaha badan sida caqabadaha wajihi kartid talooyin aad u fara badan
أي بودكاست هان صوبان ديجا تلوين أدو فربادن أي بودكاست هان صوبان ديجا سيدو كالي وحا او ورستا داد كو تخصوصي الرماها لالين يرادا يو عرورتا دا إيرتا سيكولوجيا كالي أهان هادي إلمها او يرحانو صدو هادي إلمه استرس او كدعو هادي إلمه نوش اكو أدكاتو هادي إلمه قويسكي إيه الرماها عريل كنو قوت السيدو او وجيه لان نوش أي تلوين بادن أي سوجي دي وانا داد سيكولوجيا عرورتا كو تخصوصي من اللي يرادا أي ورس بادن لا يشتا ان بودكاستها تضبط اربع مانت ان اذن لوداغ اسلام مركان اي مهمتا ان تكون حرناتان و بودكاستها اللي راهدو حلوة علي لايف كوتش بودكاستها اني ايا اسكالي ان سيدات اركتان ابسودياشا كجر اد وما فربادنو الا وحا كجرو تضبطن ايشان ابسودا ايا سو بلي رونتي ما بادنو وحان باللابي سانت كي هادان سوال آفاي لابد كوني لاتاني لابدا وحان اسكود ديا مرول بإن سوو قلي وحيالا وحتر أوليه دالين يرادا لير قلين أوليه دالين يرادا إن قف كستو رابا هرمر دونين أوكا فايديستو بود كستو مركا سوو قليو وحي أوب بادان تهي غناعسيغا فكرة دها غناعسيغا سيدا لو أبور سيدا أقال الله سمي سيدا لوغا فايديستو أونلين كمانتا أما ديجيتال سيدا لوغا فايديستو إيو سيدا قفكا مايندفولنس وأهلي لها لنا كسم النفط كقفك مسكحيا هانو أكب علىها ما يصير هانو أكب علىها إسبدل نلشي سو جسمين لها صدق القفك صدق أولى للجران لها أما أولى تعامل لها مرك قبسته حالة دجنا الآن مرك قبسته صدق أولى تعامل لها ما دام أن وح بدن أما علم بدن أو قصة بسن لنا عن قيبتا سيكولوجيا مرك النقطة إن قيبتا ديجيتال بيزنس مرك النقطة أن تضبط السنة أما اللي حد السنة أقدم بأن حوج سعر قبر هذه يوحي أن كفى إيدي أن تدخل السوق ده عجا وحسمين كرتا مرك تسوق شيء تحلو عليه مرك وري سبسكرايب إن الهديد سبسكرايب مرك الهديد كدم إبسودها أتكهشة ودج سنيسة سين مرك أد أوفلاين تهاي أدو دقي ستيد أو أدو كفى إيدي ستيد وقت جالا ليرجلين بدن أدو هشاد يقول أكتيهم بق واحد إيجا براتين أما فيسبوك النقطة أما ان ها نقطه اما فيسبوك ها نقطه اما يوتيوب ها نقطه اما بودكاست ها نقطه ددك اي وخيران ديرغلين اي كلسوني لا كل اي لاب اه ايان ادي سو غدبيا رونتي وحان جعلهاي وح الله لا وخي اني نيهديده كجيره اما علم ها نقدان اما عقون ها نقطه اما فكره ها نقطه سي كلسوني بوخدله او ديقسمن نيمله ايان ادن كوغو سو غدبيا مركا هلكان ما دام يوتيوب اي فيسبوك اي مقالين هلكان واسك دغيسي دغيسيغاسي سو دجيسو meel kasto aad joogtid internet la aanad samaysan kartaa hadii aad baadiyo aadaysto internet aad ka bixisid intaadan bixin soo wada dajiso hadhow markaad baadiyaha aad ama safarka aad si aad u sii dhageysato soo dajiso sida u soo dajiso waxaan rajaynayaa todobaadasi podcast ee maanta aan idin la wadaagay in aad ka faa'iideysataan noloshiina wax badan ay ka bedelaan gaar ahaan waliba dadka ay ku adag tahay inay buugagta akhriyaan buugagta horumarinta nafta buugagta kasmanafeedka iyo psychology-ga buugta ganacsiga iyo business-ka iyo fikradaha iyo hal abuurka buugta xiriirka iyo guurka iyo jacaylka intaba podcast-yashan way isugu jiraan waana inta qofki binaadamka noloshiisu uga baahayahay waxaan rajaynayaa clip-kaani maanta inaad ka faa'iideysateen fadlan hadii aad cusub tahay ee markii kugu horeysay aad soo booqatay channel-kayga subscribe si aad u heshid muqaalaha aan soo geliyo oo aad ku qiimaha badan sidoo kale hadii aad ka heshay muqaalkan ama aad ku anfacay waxaad ka baratay like-ta ha ilaabin aad baan idin salaamayaa soo dhawaada asxaabay markale insha Allah waxaan ku kulmi doonaa muqaal kale aad baad mahadsantahay assalaamu alaykum wa rahmatullah